arunta waxa ka hadasho dhama arunta laakiin hadalkaagu meel buu janjeeraa iska daaya maxaa la yiraahdaa waa la yiriidana iska daaya waa lagu cadaab galaa aadan faarax buu doonaya inuu uu ku bedelo oo ugaaskooda ugaaskana ka daaya maxaa la yiraahdaa dadka bini aadamka ka daaya ribada fadeexada ka daaya waa ceeb bal na tus haddaba dadka la laayeyna habeen buu iga xiga anagu ciise aan isku wadana oo igama xiga ciise nin ciise anaysan waa nin ciise laakiin hoos baa laysku sii kala xigaa 500 oo maatiyo dadkii ugu dhawaa weeyaan dadka meesha lagu laayay waa la xidxidhay markii dambe la yidhi maxaadsan u samaynaysiinna annagu dhul baan doonaynaa dad ma rabna bay yiraahdeen danaakile maahayn de etoobiya doonaysay hungurigan inaad dadkan ka barakiciso danaakile magaceyga waa la watay danaakile hadda waxay iska celinaysa siciid ay dhul ka maqan yahay ay qalin taqaano ma dad bay leyn lahayd ismaaciil cumar soo muu oranoo ma ogid waan wada ognahay beentaa maaha jabuuti baan ku maamula ay xagga ku maamula demay maamulaano inay xildhibaan siin inayna budget siin may ammaan u siiyaan iskuulladooda may u daayaan biyaha ay qoteen dowladda etoobiya baambad umay gelin ceel umay qudin iskuullo umay dhisin iyakaa xoogooga ku samaystay oo ubadkoogu meel ay waxbarasho a u dhisay iskuulka iyakaa dhistay dadkan daaya ismaaciil ismaaciil haddaad doonaysaan jiidjiita mad haddaanad kol ka hadlin qadiyadooda ammaanka ugu dadaala dadkan usoo gurmaday ee dulkooga daafacayana ammaan siiya ciise mabemba war meeshan waa la wada shaqaynaya markuu kombanigu yimaado ayaa lasoo wada toosa halkan ila daawada hadaba in cumar waxaani kaama shaqaynayso waxaani kaama shaqaynayso adeer haddaad kol been ku cashaysay oo dhiiggayaga kursiga ku fuushay ood ubadkaaga ku korsatay adiga iyo xukumaddaada oo dhanba oo doqonkayga doqontayadii ood ka dhigtay mucaaradi maxaafid beena noo samaysay haddii toole kafaayaan leenahay kaama shaqaynayso mana soo noqonaysid kombanigii baa bilaabmay wax bilaabmay ololihii doorashadaa bilaabatay cid doorata ay ma jirto durbaba lacagii baa lasoo bixiyey xaggan ila daawada barnaamijkiigu caawa jabuuti xaggan ila daawada xaggan ila daawada xaggan ila daawada horta kan ila daawada kan ila dhegeysta kan ila dhegeysta kan ila daawada kan baa ini baraya caawe kani doqonka ragga ismaaciil neceb rejiimka la dagaalama ee bihin basaasiinta ka wasa anaa caawa nii soo fadhiistay ninkani jabhad buu tegey ninkan ila dhegeysta haddaba ila dhegeysta xagga tii kale maan soo shirgarayn may xabad baa iga maqane xaggan ba ka dhig bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu rajbut meel kasto aad joogta waan salaamayaa waxaan jeclaa maata inaan ka hadlo wadaniga awood doqonnimaa loo sheeganaayo alow waxaa sidaa noo galaya waa xeerka ciise dhul ma kale la leeyahay xeerkaa weyaan waxaa maanta saanii galaya dhammaantee meel kasta ay joogno wadanigii dhukan lahaa ilaahay u dhaliyey qaxooti kasoo ka dhiga ay kasoo hayaameen ay talis mamaasana ay afar wuxuu yidhi talis mamaasana caawa anaa kabaha la dulmaraya yiri dhegeysto maxaa tiri ninkan waa nacas ninkanu waa doqon hadduu doqon jiro waa doqon horta aniga iga sugina dhammaantiin dhammaantiin kuwan lasoo dirsaday ee ismaaciil cumar wada shaqaynayo inaan lixda aqale ciise reer ka mid ah ha iga sugin inaan yuruun kuu caayo un sacad muuse kuu caayo haaraan bay ka tahay dad dhan oo dhabar ah oo dhabarkayga oo ciise ah inaan nii caayo ha iga sugina nimanka doonaya inay rejiimka ismaaciil la dagaalamaan ma reer bay caayaan haddaba ismaaciil iyo waxa usoo dhiibay ilmaadeeradii reerkan la caayee ma maasan ninka maxamed jaamac la yidhahdo ismaaciil cumar xasan madoobe ninkana waa basaas ma maasan ba wax kaa qaatay oo ma maasan baa rejiima kuwan ma taqaanaa ilmaadeerada baan ku barayaa isu haddaba dhabar ma taqaanaa dhabar ninka dhabar la yidhaah waa inaadeerkii adeerkii dhalay
isuga directeur bu meel ka ahay meel baan ku qortay soo dhabar garan maysid dhabar directeur ma yahay isuga meeshaan ku qortay meeniyo meel buu idu qoraya ninka dhabar la yidhahda ilmaadereeyihiin kulley waad ku jirtaan waad garanaysaan iisoo qora directeurka meeshuu ka yahay directeurki maso umbaan ku qortay markaan qorinayaan ku qorinayay ku kale waxaa jira maxaa la yidhahdaa adii soo qorteen maya maxay ahayd hidrokapirka ha hidrokapirka hidrokapirka directeurka hidrokapirka dhabar soo inaad erka maa muxuu sameeyey dadka waad u sheegtay anaa sheegaya haddaba ninkaa dhabar la yidhaahdo hidrokapirka ka shaqaynayay muxuu sameeyey maad garanaysin waa directeurka maxaa dhaha hidrokapirka ninkii la oranayay maxaa ahayd magaciisii jaamac tele ninkii jaamac tele la oranayay baa 400 milyan u dhiibay 400 milyan uu socday wuxuu tegey wuxuu yidhi askarti buu tegey wuxuu ku yidhi ismaaciil cumar inaan la kulmaan doonaya lacag baanu hayaa ismaaciil cumar baa loo sheegay waa inaadeerkii ismaaciil cumar oo ninkaasi lacag baan kuu hayaa buu ku yidhi soo daayay buu yidhi 400 kun ee inaadeerkii u dhiibay ee jaamac tele u dhiibay sacad muusoon bay isku yihiin xitaa doqonnimadiisa doqonnimadan iyo dhareerkan ninkani daadinayo guriga uu kala soo baxay ilaa ilmaadeeradii baa cooma ah bal aniga sama tara haddaa lacagta lii dhiibi lahaa oo muwaan naftaydan xitaa naftaydan ku anfici lahaa ismaaciil cumar wuxuu ugu geeyay ma garanaysin meesha aad directeerka ku tahay si aad u sii fadhidid xitaa muu garan waayey waar jaamac teleyow lacagta anba waan wada qaadan anba qayb baan kaa siin anba kuma siinayo haddii kalena waan sheegayo ismaaciil baan u sheegay ilan waa dhaqaalihii dalka waa xoolihii dalka waa xaqineys waa xaaraane kaabaa doonaya reer sheekh iyo shariif leh inuu ku meeraysto oo rag xukuumadda u shaqeeya doonaya inay ku caayaan reeraha ciise waa xasan mudobe waxuu soo dhiibay ninkan wuxuu iska dhigaa u yidhaahdaa fruutkaan tegey jabhad baan tegey waan anu jabhad baan noqday xageed ka dagaalantay wariyaa fulihan sheegaya dhareer kale magacii baa leedahay horta magaciisaan hela isug mahdi barre mahdi barre u dhigaysa dhareerlow xalkeed ka dagaalantay maalintan xaggan tegaysae lagu geeyey samara eed addi sababa ka dhaadhacaysay haddaan been ka sheegayo ilaahay baa nagu dhaashe ciiso waad arkaysaanoo dowladda jabuuti waa taqaaniine fu-aad habeen keliyaatay muu addi sababa joogay markiiba lama soo qaadin maxaa isaga loo qaadi waay fruutkan ku jiraa jabhad baan tegay xaggeed ka dagaalantay markaa inaad libaaxsan ka taabtay qori baad qaadatay maad dagaalantay lacag baad u waalatay shaqayso shaqayso lacag baad u waalatay 500 ero iyo 400 ero ee safaaradda lagaa siinayo reer ku caayi maysid reer ciise ah oo sheekhi iyo shariif leh ku caayi maysid hadday mamaasan yihiin ilmaadarada kuma jiraan ku kalaan kuu sheegaysu aawe kii kalena kii kalena waa dibite yuusuf cadaawe yuusuf cadaawe ninka la yidhahdo inaadeerkaa ma dibite ma yahay dowladda jabuuti u shaqeeya weliba lacag buu leeyahay saaslayaal buu leeyahay lacag dowladda jabuuti ku jiraa baarlamaanka jabuuti ku jiraa dee kuwaa ka dareere ma tiraahdid mamaasan bayna dhibee bal filankana loo ciyaarayo nacam ismaaciil baa la necab yahay ismaaciil baa laga soo horjeedaa waar waxaan ismaaciil way dhammaatay anigu kuwan lama hadlayo kuwanad soo dirsatay doqmahan barna wasiir aad ka dhigtay ilaan hadduu doqon ahayn dalkani rag waxtara waad ka ilaalisay rag iyo dumare doqontayadii iyo doqonkayga aad soo adeegsatay lama hadlayo adaan kula hadlayaa adiga xasan madoobe ragga waddanka loo dhiibay ee loo dhaariyey dalkani waa dowlad qabiil ma maamulo mamaasanna ma maamulo furlabana ma maamulo walaalduunna ma maamulo ciisii cusbayaanba waa lagu wada jiraa madax meesha ugu sarraysana waan taabanayaa waa in cumar cajaladani kaama shaqaynayso ninkan intaa safaaradda looga dhiibay berjiga walaalkii waa sds kuwan maad ka hadashoodo tiraahdi dee directeero ka soo baxa dowladdani waa dowlad mamaasane mamaasan baa ina dilayay maxaad u oran weyday dad dadkoogii ku jiraan ay la shaqaysanayaan daalimiintii iyo madaxdii ugu sarsarraysay ayaa doonaya reero dhan oo ciise ah inay furlaba caayaan walaaldoon caayaan uurweyne caayaan horona caayaan ay iska dhigaan inay ismaaciil ka soo horjeedaan waa siyaasaddii ismaaciil ciyaarayay ayaa la doonaya in annagana naga dhaadhiciyo
aqligayaga la caayo balse aqligaygu caayaan daawada muxuu aniga furlaba iga qaatay muxuu mamaasan iga qaatay muxuu urweyna iga qaatay bal ii sheega da iniga nii dhiibay ciise halkaa maxay iniga cad ilaahay baa nagu dhaashay waa qaybii oo xakumtii in cumar ku shaqaynayay ayaa lala soo dhex fadhiisanayaa ninkani gabadh aad u qaali ah aad u qaali ah ayuu guursadaa laygu yihi waan aqbali waaye nimca la yirahda wallahi gabadha waan aqaanaa war gabadha waxaan maqlayay dad baa aflagaadiyey war gabadha dadka doqonka wax dhiba ayaa runta loo sheegaa xitaa caayaan u nima lihi ha caayina gabdhaha dadkan ha u caayina dadkooga anu hooyadii aabbihii iyo hablooga ma u caayi karaa waxan dad dadkoogii rejiimka ku jiraan ee cunayaan ayaana noo soo fariisinaya bar siyaasadda in cumar daawad ilahi baa nagu dhaarshay bar siyaasadda in cumar uu inoo sheegayo uu iska dhigayo nin siyaasiya ina cumar waa dayuus anaan runta idii sheegay wallaahiya wayna kaa dhammaatay soo noqod labaadna malihid raggan afar afta boqol ee qaatay ee inaadeerkii ka maxarimay ee doqmahu ninkani la dhashay kuwa dibiteeyadu la dhashay oo ilmaadeeradiiya kuwa maad ka dareerisid fruit baan ku jiraa fruitka ayuu shaqaysaa kadhacama ayuu shaqeeya ilahi baa nagu dhaashay kadhacama miyuun ismaaciil cumar u shaqeeyay anaa nii sheegaya haddaba jean marie soo fruitka waan la heshiiyey mu oran fruit armee fruit maxay waa koox xugoomiya kooxeedo dowladda jabuuti samaysatay ay markay doonayaan shandada lacagta loo keeno hawsha la doonaya ina lagu fuliyo oo askarigeena lagu dilo oo caruurteena lagu dilo oo macalimiinteena lagu qafaasho halkuu ka dagaalamay waxani muu shaqaysto nin dagaalaba iyo libaaxu iska dhigaya weliba haddaad intaa kasii badiso walaalka koob iyo sagaashankii wuxuu sameeyaan sheegi doonaa wax badan baan dhowraya wallaahiya waayo kuwiinu inay ku qabsadaan weeyaan nin walba nin baa la dhashay wallahi walaalkaabaan ayaan halkaa soo dhigayaa waxa uu sameeyey koob iyo sagaashankii samatar baa aniga la yidhahdaa mana cabsoodo mana welwelo beenna dadka kama sheego laakiin daalimka waan diidaa beenta waan diidaa khiyaanada waan diidaa cadaaladda ilaahay u heliya buu yihi anu cadaalad baan ka hadlayaa qofna ma caayo qofna ma gardarayso qofna wuxuu nahayn kuma sheego waxaasoo midhan ayaa doonaya kursiga ismaaciil cumar wuxuu uga tegi leeyahay inta aad waxaan iska qabanaysaan waa la bilaabay anaa garanaya ismaciil cumar barnaamij badan baan nihayaa kombaaniga buu bilaabay reerihii qabiiladii la cayayaa la bilaabay iyo ciisihii war ciise lama kala furfuri karo xasan madoobe ciise boqortooyadii itoobiya faransiiskii dhulkan gumaysiga u yimiday baa ciise isku diri kari waayey oo kala furfuri kari waayey waaba inaga oo shaqaalo oo u shaqeeya gaale gaalba u shaqeeyaan faransiisa weliba siduu u liitaan ku qoslay ina cumar kuwa markaad ka sheekaysid waa afartaa boqol wuxuu ismaciil cumar ugu geeyey magaranaysa inaadirkii waa meeshaa direkteerka aad ka tahay inuu kaa qaadin ha kuu daayo weeyaan bal muu lacagta iska qaato uunu direkteernimadana iska fadhiya kuwaabaad ka soo jeedaa haddaba kan yuusufkee dibiteega ah ka soo bax ku dha meesha ee saaslayaasha leh ee lacagta leh lacagta xaguu ka keenay waa dhaqaalihii dalka nin dadkiisii cunayaan waddanka oo doonaya reer kale oo sheekh iyo shariif loo maskiin leh inuu cumarow rutaan kuu sheegaya adigii xukumaddaada waxaad isleedahay ciise hays dilo dadkaa masaakiintaad doonaysaa qoryaha inaad iskugu dhiibtid laakiin isma dilayaan reerkan ha moodin afrikaanka kale inuu lamid yahay ciisaa la yidhaahdaa xeer bay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin ninkooga xun way qabtaan gabadhooda xun way qabtaan dad xeer leh dowlada weeyaan qaran weeyaan ciise dowladdan 77 kii la dhisay waxba kaama saarayso waka ila daawad xaggan filimada la bilaabaa nii sheegaya in la daawad waa kan xaggana ila daawad Bye.
كومباني جبال البلابي كو دها كو واحد ما تقالي كو واحد ما بعوق اني بريا جلوبال جلوبال ميديا كو واحد سيلاني بختي جلوبال بالي رادا كو واحد حقي فديان قربه جوغان عجلة دورت عني دمي عجلة باني توسيا سوغان حلكن إلهي مويانين عمرو ودن عدالة لان جوغا دادك كمي تالبيني وحان أشيغا يا دان ليرتا لسودو فيي أبرنا بروسكا أو سيين نجيب إلا نين كستان بروسكا لأسكا مسيا كو يغا مساكين تالا مسيا نين دادكو غا لغو شاقايستو أمبا كو غا لسيا بروسكا سو ماها دان ليرتا وحان أشيغا يا ويتس ديبي كرتان وليبا داد دانتان واني عاونينا ina dhalinyaro nagu dhaxbeertaa la doonaya oo qurbahanu nagu keeno anaga aanan la dagaalamayaan nacam waxaan idiin sheegayaa meel kasta oo immigration Europe ku yaala dhammaantiin waan wada haynaa waan wada dhigaynaa hadda ma waan dhigaynaa waa suma wallahi soo isma Sweden ma joogo aawe raggii vaasay joogayda hore ka dhex ciyaaray waxa doonaysaan inaad noolaataan oo maskiinka balbala jooga ee kaartikaad jooga ee kaartisiis jooga ee kaartisayn jooga إب حافظ وين تجيبوتي أردن كل نور إنا دولونتان مركي إنيغا بورسي نيسي إرر إرر لني إداد كي مساكين تا هاي بوبيليشن كينا حولوه غالا بابا يو والله أو بالله أو تالله أنا وحبني أران مايو وإد كشل لين دون تان كو حداني واحا يسكد ديغان إنا قلو ينكو كوبيدا وحالان نمبا إني بارايا إيكا ديا waa kooxda la yiraahdo nagiibto ma maqashay nagiibto nagiib baa sameeyay nacam jabusiyaniteed reer jabuuti baa la ciyaaraya naagtan ma taqaanin oo wajirayaa maaragtay maadaama iyagu iyadu ay wuxuu saaran tahay ururadooda diasporaga inay maadaratay ay arakaan ay wax la qabtaan marka waxa weeyaan iyaduna maanta nasiib aan helnay indhahayga ku aragtay shaqada ay qabteen maaragtay inamada maaragtay qurbajooga ay qabteen kulli daladiina jijijiida waxaad u furan tihiin inaad qurbajooga wax la qabataan marka maanta si aad u aragtaa inay ururkan caravan oo muddo gaaban maaragtay ay jiraan loran karo ay door boqol oo qof ay isugu yeedheen doorkaa boqol oo qof ay ka yimaadeen wadana kale amimto ay ciyaaro qabteen wadiga arkee maanta artiistkii waaweynaa ee reer jabuuti inay u yeedheen dareenkaaga horta maka ugu warsha dareenkaaga se isugu yeedhen anaa nin sheegaysa diasporadii jabuuti inay isku wada yimaadeen maanta lasoo asaaso diasporada afar boqol iyo konton ilaa shan boqol oo dhalinyara maanta say ka yimaadeen xoga ugu faraxsanaya dan anagu dadeede waxaan nahay desowaad garanaysaan u maleyno inaan isku keeno diasporadii ela isku keenaya dan yar baa la keenay qaar jaamacadaha faransiiska ka dhigtaan buuruska waxaa soo bixiyay nagiib kooxdani kooxdan waxaa la yiraahdaa global media la yiraahdaa global media ila eeg waka wata calaamaduudu ayay u shaqeeyaan waa nagiib iyo ismaaciil cumar iyo xasan madoobe qurbaha lagu soo sii deystay sanad kasta combaa lagu soo dhow yahay fanaaniin beenbeena lasoo dhoofiyaa carab soomaali iyo canfar afar qof oo dowladda u shaqeysa rbbda u shaqeysa dhalinyar ba ninkan baa nibaraya ragga ka mas-uulaa nibaraya waabaa lala soo xiriiri jiray ilaa ninka wejigiisaan helama kaa koofiyadda sitamaad arkaysiin waa ciise furlaba ah waa ciisihii itoobiya weliba anugu waxaan ka yaabay nimankan jabuuti imiday dalka iyo dhulka inaan wada leenahay ninna uma diidi karno laakiin annagu reer jabuuti haddaan nahay dhib baan ku qabnaa nimanka nooga imaada galbeedka maxaa been loo sheegay nimankaas waa nimanka nagiib u shaqeeya ma hoteelka uu ku degayo ilaa turkiga ayuu kula kulmaa nagiib
هوتيلك وكده جيو إيه ماشي أو سياحنا يو إيه من العقدة هوتيلك ماشي وحكعونا يا مقاحدة وحلا قصوا بحية مالية جبتها لقصوا بحية ناقتا ما نيشا يا قرب جوكتا ناقتا وحا كرسطي إسلام أضيع عفري قبي ووزير هاني وأكسيدون خد انتا ناقتا وباتا عفر ماها عفر بس كدكتا رير جبتنا ماها أضيع وحلورني أن أقول حسن أضيع وزير هاني جري واجي دولة دي حسن قولت أقول حسن بقى لورني وحو قبي إسلام أرماء وباتا إذا أنا ما حنا دحوضا إلا أن ضل وحن إلا وحن نقول فلسطين أو دت كلا أنو نقول بيريا سما دت كلا أنو نقول بيريا أو أنا نبابينا يا إلى قربه بالله الصعدة أنا كنا نوك هنا يعني عمينا إننا أمسيو كون نقول إيماد دل يرتا وحن شيء جاي ور أنا نقول مرة منه قف بلا أذن إن أرزاق دي سجينه قف بلا أذن إن نلشي سبابينه لكن حدات كجوك سن ويدان او تكو كعدان انو حن نولادو وحبي ايجي مجلين انو عدالت بان دوني نادات كايجا مساكين تا انو وحبي ايجا ما مغنو انو اسماعيل عمر اي دولة ديسا كمسو اي وزير كوميلي هيقن دراسي سي حوق ايجان عنا قال كوضن كأنو اي مدى سيدو انو ليها انو نولاي حدا نادال كن ملهي وحن دوني يا انو امدى حتى دات كم مدام تنو سيد اللي ايسو دوي اسكدا كوة دل كالي اي قد شاي إنه النولادان إنه عافمات هلان إنه إسكول تيالة هلان إنه كوران نظيف هلان إنه بيه هلان دول النمدوا إنتاوية إنه الله إبابو أو قبديس رقو قردسي أفريكوس كإمي دي ديارة اللوغو إبيو إنما عرور تيدين بلا إسكول هادان أي بلا بيه هادان أي بلا كوران هادان وعرور تيدي جامعة دا كصوبحي جامعة دا كصوبحي الدكتارة جهيستي دبلان يده هست إيه واحد برتاي إيه ضلك إيه ضدك بقى في إلها لبابيو تاوي أنت جديد يا هذا بعندكو واحد كلام مرة بقى وحسي ملي هذاي بابان نلير تضلك وهذاي بابان ضلك اللي مسي جريو ضدك أنا مجري دونان ضلك أنا مسي جري دونو وحشيشة دي قطة كفرن وقعد قال مسكريدي هي اللي بكلو يبينه يي مسكريدي يا رايدة كارتيسيس قطة فرنبا حشيشة اللي قدر إيبيا محوق قبطة عيدا كوضنكو جاندارك محوق شقيا إساقا ديو إيبيا كل حد دي داليرتو نبا بعضو دالكو نقو بابا مستقبل كو دالكو وا داليرتو ويلشي قبدها يرير ويان محاي النسوق قلين ايان دادك ناقر واردانو قرب جوق بان ناين عمرو دادك صوماليه دو بدقيستة بابا يسيدا نور ديباي ديكتاتير وينين عمر داد كان نلجوغة اي افريكان كاا اي عربتا ودنو دودة تختار دا ودن كان طبعا كي سانا مربا لغا بدي اساري رحا لغا بدي لا بحالة دي عصب وادد الكوغي داد كوغة ايغان ايو شخينا واي قادان و كونتينيرا دي ساران نمبوحو دل كي سكوسو كردين كرايو ايو تب انا كمار كان سو دوفين وما نسو دوفين انان بارار كا غالة فريسانو خامريغا عبنو أم بينا وحبرنا أم بينا شقيسنا ضل كي يضل كي أكن مننا إن ضل كي يجا أنفعنا إن الدين تيجا يضل كي يجا يضل كي يجا أنفعنا أيان دول كنوا إيمانيني قرر جاي بريسك والله عنا ولي قاعد نمكينين دياسبورا كان الله عكتك صوب حين يسوع ضل كي يجي ودن كلها دنيار تيجي وحبرتي ما حك هذا بينا عمره إنا تجلسي إنها إسكولة الجلسيد حداد جلسو تات كانوا بكل حساب تما يا بدل الله يسمى حساب بإيمان ضد نول أو وحديد له أو وحبرتي مربتيد أننا قلنا الدخول ده قال ما إنا مركا أننا أنت رج نص ما يسطو راديو نص فرسيد نص فرتان قبيلة عيسى هالنوع عيان لحد عقل عيسى كلا قاد قادان وما ما صني فورلابو ولا الدونو محل رضاي أوروينو أني هورونو ليه العقل عيسى بمحبا ما بدوش شبكه شيء ليه العقل بنوع عيان او دقالها ايغو عنتيد او ده دون اسكو درتو ما تشقيستان كو قربا جوغو كون قربا جوغو الهي بريا الهي با امد ارزاقه وحدو تيمادين ان نفتين نفتين انفعدان شقيستا غوري موايسيد شقا موايسيد نولل موايسيد حارانتا حتى حدو إلهي كسيو حقيت كتجي المها حرام بون المها شهود ده حرام بين نقل
نرشاد ويبابي إلهي أرزاقات حلالة لويدستا بل واحد يشيك تان رقع مداحد جبوتي كأ المشرف له قول إيا قبربا أنو عاي ماي أولاد دودا أو أكعي أو نفل أو وحبرت بليشيك إنو عمر بليشيك ويلال إيا قبدا قرح بدنو هايستمات وابابا سوما ودن بيقى أمدك أقالي ده بل إيشيك أني مكا مداحد الما وحبرتي أو دلكي نو عكسو كردية هايستان حرام بكو كريين دي حرانتا والغو بابا حق الناس كاللما قاتو والغو قبتا تصالة هيني هاتو الدنيا دو أفرع شويان كو النوان بابين انا والله ين عمره والله وبالله وطالله بانكوري صدح لما قاعد علي إلهي إلهو يقو قو ويدل بك ديغان تاي أنو شعب كيس ما تصايا وايا دالين با تاي أنو قلنا هدي طولة كفايا انتاقنا حاي قم مقال صبحي ما كي وشقت تجي كرا وان عبادي سكرا وحكست وكسي جي سكرا إلهي ما وقلدي لكن ما حانو يمد دي حقا إنا كان حصامة إنا ضل كيجي إيغو وحان كوكور ديا ما هنا إنا أنيغو حلي سوق لي سوق لي ميان مين أنيغو حلي سوق ليو أيا ولي بكو دقا لما حدا ورقا دقا لما دلير تجيبوتو أي نيغا دا دعنا محارب بان هو إسماعيل بان كسور جيدنا هم قريبا وضا سعودان إنا عمر واب عمتاية أنه نسيون عنابي ليه war ay waxba ma bedesho waxan sida wax loo siyaasada iskuul baa loo garaa waa la bartaa anuu siyaasada iskuul uma galin waxan wada hadlayo dhan war siyaasada iskuul laga soo baxaa maxamed musa turtur iskuul buu ka soo baxay hayd balaad in umar ka adka cabsoonaysan sida u bedelay in tusi daawada ilaahay ugu dhaarshay war ma wax war ma sabab looga cabsooday in iftin ina iftin labadii kun iyo 18 kibaa igu dambeeyay meero wax ku soo qoro isagoo halgamay wax qoray ma arkin daawada ilaahay baan ugu dhaarshay maxamed tusi waxba iga yeebiyo tiktok ka soo arkay waaw la haqi la daawada ee la daawada ilaahay ugu dhaarshay alayna amaro xiyaal suuqiya d'après les deux soldats du checkpoint djiboutien c'est le colonel Mahdi chef de corps de la gendarmerie qui le jour même de la mort du juge a récupéré le registre sur lequel ont été consignés les passages des véhicules. Un officier que Mohamed Aloumekani verra quelques heures plus tard dans les jardins du palais présidentiel. Bonjour. Lors de notre séjour à Djibouti, il nous a été impossible d'approcher le colonel Mahdi. Travaille le colonel Mahdi. Oui, si, si. Si, si. Au début de l'année 2000, les autorités djiboutiennes réagissent très vite aux accusations de Mohamed Aloumekani. Des témoins spontanés apparaissent qui le présentent comme un manipulateur et un mauvais soldat. Mais le témoignage qui a le plus de force est celui d'Ali Iftin, ancien chef de la garde présidentielle, l'ami et le supérieur hiérarchique d'Aloumekani. Iftin témoigne dans une lettre manuscrite. Il raconte qu'Aloumekani lui a téléphoné, avouant qu'on l'avait obligé à mentir en parlant d'élimination physique du juge Borrell. But de la machination, déstabiliser Ismaël Omar Guelleh, devenu président de la République de Djibouti. Cette lettre d'Ali Iftin, qui disculpe le chef d'État djiboutien, est versée au dossier. Au mois de mai dernier, nouveau rebondissement. Nous partons pour l'Éthiopie. Nous venons d'apprendre qu'un ancien officier djiboutien a fui son pays et se cache à Addis Abeba. Il serait prêt à nous parler. نيكا سوا كاوين افتنوية حاجة كو قران انوكو خلو عبادار كيسان جاجوس مي جرجرولي كامليون جرجرولي كامليون وحايو عيا جرجرولي كامليون لبو جيلي جرب تو جوغا لابد يكون يه سيدي ديه طبانكي ايا اوغودن بيسي انو سياسة دي جبوتيكا شاكيو وحان ايمكا اي صوت دو بينا ووح دبا وواح واح عند إسقى واح كشيء يا ما وإذا عليه فرانسيسكا يدل كي إسماعيل عمر يعني بوريل إسلامي بوريل أديجي أدلي وحي أردن ونن كان سرتي هرجي يدولي ده عالمك ما حامر كان يكلو عايا حدون العين دت كان الشقيني دت كان ما معارض با ما محافظ با إلا يبى نقول هالشي حد بين عمر وانك ساوي جل عصام والمصاب بدولو عم صان سين يفتن إسماعيله مو ولي بات واي واحد دكتور هيدار إنه ما رمت دكتور
ولي ما ساسا دوغ عبصاني سا واحد واحد سمعني ما تقرني سين كوح يربا جرتا امكا من داود سيني محارر اضاي انا محيد كي كرتيلة تيفي جي ديوس كيو رويسكو بحيي با جرتا اسكو حافظان هاي واحد اللي رادا محارر عبد الرحمن جي ديبا اللي رادا واحد يقبرن رال واحد اللي رقوفك مركاد اكتيد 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 بس ساسينتن اسماعيل عمر صادر سنة اي كم ديهين جبوتي توس مالا رادا نيسو دح فريستان عبدالله خديجة وعبدالله عبدالله بحي واكو واحد هاو ميران انو عمر روحا نكا مشا غاينا سا انو عمر روحا هادا بمبهد الكور كان ليه دين واسياسي وحبو يغانا قيديو صحبا كو شاقيا حسوك ان انو اروينا كو عايا حسوك ان كحتا كو ان المحش حاج اسماعيل اسكو شاقيا المحش حاج اسماعيل انو اروينا عايا هاي سوين لكن بلا اذن انت وانقرا عايا انا حاكا نيفا ديا رق ايا الدمر بانا حاكا نيفا ديا هيجا سوين انو انو والد عايا انو هويو اي ابا عايا واي نيكي والد عايا والد كيبو عاي لكن النيغا نتومايا النيغا يو دورد جبوتي يو محرر دبقور ديغا يو بساسين تا حسن مدوبة وشقايا حسن مدوبة عاينا حسن مدوبة سيدو عايزا نوك نيشك حسن مدوبة وضو شقايا سان بي حسن مدوبة النيغو بقضو شقايا ساني ماما صانو هايقا سوكنا نيو اروينا كو عايا واي اروينا ادو متيد جي ديوس انا وان سنقاننا adoo maxaa raaday ina jaswi ka soo jeeda ina ilaahu hadaan caayo war ilma jaswi baan garanayna islaamiy carta garacdi lagu dhalay adoo ka soo jeeda ayaa doonaysa reer inaad afar laatay ka saxdo caydo uskag yahay qarmuunka reerka adoonaysa in kana deen ila joogan halkan aan joognaa nin walba ninkiisoo iska celiya reer dano sheekh iyo shariif le urweena ma caayi kara ilaa nuur sheekh way urweena kama soo jeedaan in umaro maxaa faruqdi ku soo ururiyay wax ali wixii garac aha ee gaalka hareenka aha ee ciisaha magciisa ku qoran maxaa ku soo ururiyay wala ma inuu xabbeey moodi jiray ma waxu diiga la soo farisay magrisi aniga yahay suma wallahi ana sababay wax kasta aniga yahay ninka sawirkiisa keenay markuu lama daahraadi maalintii buu waba lagu keenay maxaad qabanaysa xagga norway buu joogay saacadiga ma qaadanaysa aniga waxan doonaa samayn karaa wallahi way qof markuu xishooda laga xishooda ha ku meereysan xasan mudoobe shaqaysta kanada joogtaan maraykan baad joogtaan shaqaysta intaad ku meereysan san masaakiinta waa soo waxaan ruta sheegayay du tay waa ceeb reer dhan unba loo caayaya ismaaciil cumar iyo xasan mudoobe iyo habeen dharaar garacu ma xishooda rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam إن عمر ده وحن وفسقاجي وحن وفسقاجي وي إن أتجرع على أرسطة عبد الله خديجة أم كارتكات جرنا إنه جديو سوي حشة جا وروينا مودي إن أنا عايدون وروينا مو مثله أنا هيجي سوينا ما نيدو أنا نسي شيء لكن وأني فديا أني فديا كان هنا حاج إسماعيل ليه هاي ما معسنا ضد دونس وكل جوجان سوكو كل جوجان دونتيد اسماعيل بالله وذا شقينا حلا سكدة جيا واحد ضاني سياسة ده اسماعيل نينا لقوش شقية اسماعيل نو نوع عاية وانا عايدة هي أمان تبي اسماعيل عقبك بحياة وان كدرنا هي ونسو جدنا نك اسماعيل ضاني مو اسماعيل ضانته رادا محو عاية مركا هدون شقين ينين محوكو كان رادا نو عاية نكاني سياسة الله بدي يكون يزيد توك وجود بيسوكا عرها صوصا ران أنا نتوس واك يلا يك labada kun iyo sideed dib u ka qoray twitterkii waxa soo facebook asu hata isuga tolkeya iga boodi awe kulen hore ma ku dhacay damage labada kun iyo sideedii sugana tus waka ma tan ka arkay meesha labada kun iyo sideed 18kii labada kun iyo 18kii ayaa wax uu qoro oo siyaasada ugu dambeysay ninkani ismaaciil cumar meeshii uu ku meedhay ayuu ku engejistay adu soo dhiibaysid basaasintan ee cabsida ku haysa haddaad san uga cabsoonayso maad iskaga tigtid haddaad ka cabsoonayso iskaga tagi kursiga
موالاسا وعصوني سعين يفتن واي ودوكتا نيك وحكو بديل كرا نينك عدالات دونية ودوكتا عنا كوان وان كشاقين يا بلما كو قادة كوان قبيل كلام يا رئيسان يا عيساها كلاقيبية عاي اللي يري انو عاي ما يرير عيسا حرام بكتا لكن واي ودا خشف مين الحمد لله انت حدين انا خشف هاي ساتريون قل تيفي وحكو سعود حقوري همين دويد اينا درار دويد انانتا قبرد سعاد للا صغرش وكي يمدي مساج بصوقر يا صوماليا نن ما حاجه دير حتى ما اوق وردت كان حتى قلبيتك اما تدي عروبتي اللي قال لي اللي قص دولي ما ينا در تيك توك ما يمنع انا لو يمنعين بارتوك قال انا سو اركه تيك توك وحا ويان ميل بارتوك با جيري انا نيغه شيكين بارتوك وحا يمن جيري تمرك خمرق عبا رقه خمرق عبا جات كونا ايا سو قلي جيري ويكون نفس جيري بكاعا كميد هاي جدود عروة سنتنا بكاء وتقانين جدود عروة أي مكان سكنة جسنا وح بديله يسوع دمر كابي كمين هيد أذا كان أذهب كيا إلا يرادو محوها إن أمره أذا كان أمره لرادي مك بوساس جوجا دت كا أدم بمشي يسوع إيماني مركا أنو بارتوجا وبارتوجي العسري شرفت إذا معها ملك استكم مكان والقوم من ربلا مش أنا اللي جبرته مش اللي هو برتاي أمبارلا فديا كل بمل لومو بودو إن أذهب وان ما سنتها حاوي وأنا إيمان أيوة وين ليه هوا كان وماشي اللي قدام وسيني واقعية كبيرة أنا على تيك توك وين ليه ما لي سخرانات يسخران ده فرديه إلى هاي بين نقول ده شيء أي سافر ناقين تسافر إذا تقولي هذا نك أولا نولا يمقى بجري نك قف كسرير تي سكشة كيا إلى هاي بين نقول ده شيء ديوس ميه أنا عبد الله خديجة محيش هيا إلى هاي بين نقول ده شيء واحد بدم بين أوجهي بنانك وأنا نيفرديه وايو إنه عمر العكتي وصابحيه وسكر ديه قديوس سكر عاد عيطت أي معي القط أنا ضد كأني برايا لا إياك إياك العكتي إربي بيدا يا حرانتك كوسو هذا كرة أو أنا سمر إلىون إلىي أو نحرس آخر ذي الدنيا كبا هدول نوريا ميريجا جبوتي أيه ولا شيء قبي كوسك قتري النجا العكتي إربي بيدا يا ميريجا جبوتي أنا سمر نجوك كرني أنا وانك قرن يا وريا هداك كدم ما هو يدو إن النصب كهيج عيدو أو العقل هو قصصيه أي ولبه هو قصصيه أن كوي كده شيء ما معسن حسن مدوبيه إسماعيل عمريه محمد جامعيه أنا بابينيا أنا بابينيا ننكست أو عيسى فرح الله سو قلبه هل كسانو فديا واي شقاد إسماعيل بيجرتة شرجرية بهلك حاجة سو قصو جب جبينيا نندن أو هل كوي كمل دكو إنجزتي أي الله دونا يا وسياسة دين عمر إن الله عايو قفك اللي بوجيلي وقفك كل بمالو بودا إن اللي بوجيلتين أو إسماعيل عمر إسماعيل عمر اسمه صار شرحه بكاعو حسن شيخني حسن شيرنك اللي رادو تي في سخران تي في ده سخارين تا يا صافرتين عرها الدنيا هاي بل هاي راه ضمايس صار شرحه يا سوك مدحوينة أو الدش أو الدولة دي هادو درتين أو الرب الرضي تكتب سين أو المحكمة لها تساري سين دتك دق لجوج عايسان وإني فهمي يعني مر هذا كل كوم مرتاي ما أنت ده هي دت أوي دتك مكويدين يعني بل إيجا سو جوابه ده هذا نهاية استوم بيني كشيء غيره إيه عمر محكمة ضان صارني هذا بنيك محكمة ضان صار وانيك أنا عايسان نيك أنا ينيك عرب كع إسماعيل عمر محكمة أدوم ككتها الله وأشياء كذا بوريل نيك إيه كان يا أورانيا إسماعيل بن كأش كتيني محل هذا ضاي محكمة أدومك هي محكمة دانجيني بليس أو شيء أبو دبي تذكر إيش جدا يعني وحنا وردك كله ويان إلهي وحنا قلنا محل رضاي كي إنا محوا إنا بوري فيلم بيهيد سياسة بيهيد وحنا إنا بوري والله صدر صوت أخذ رحيد أقل كيس شاحة كعبت باريس كعبت هرموس عروتي سفريان فيلم كانوا نود دورين يي السياسة دو سياسة دو ورا الملة إربي بي ومصيبة ويان أنا ونيش يا أم با إسماعيل عمر بدك جيجي دنيسان تورد جبوتة جيجي دنيسان نينا نيجا أقولان مايو شكله إس إربي بيكو شقين إيسو إيه قبيلة الله عايو إيه عيسى كلا قيبيا عيسى قل كيسة ضد جريتان كوجي هل إسكو جرو أي أنا كان نلاص فديان تي متك عيسى إسماعيل عمر ضد أي دولة ده كوجي ران ضد كوجي وإربي بيدا العقد ودي كوسا كره بل أم با سمت ربانا هاي هذا كائن نودلة إنا أي وحبلا هاي قدلين
walaalahay dhaleen inamadeedu dhaleen wiil iyo gabar oo dowladda jabuuti lacag ka qaatay ii sheega soo dhigaday ma rabno ilaahayna nooma geeyo haddaan shaqaysanna xalaal baan ku shaqaysanna dalkeeganu shaqaynayna waa kuwaad aniga iga dhashay weyaan u diiday anaa sheegayo halkaa soo dhigay ilaahu may hooyaday aabbahay dhalaan inaana ka aamusayn laakiin filinkan waddeen weydeen waddeen weydeen inaad dadka nasabkooga caydaan inaad odayaal 500 sane dhintay sheekh muuse iyo maxaa ladahay xaji lacag doon iyo ar lacag baad qaadinaysee waad wada shaqaynayseen waa la iskala socday ninka siyaasad ka hadlaayay meeshay wax ka qurusan yihiin buu sheegaa war ismaaciil marxit hadduu wax sameeye waa la sheegaa maanta waxbuu sameeyey waan ku tahniideynayaa wuxuu sameeyey dowladda etoobiya way kala tegaysaa inay kala tegayso ma nii sheegaa xagayn la daawada anigu itusa itabsi baan aqaanaa xagayn la daawada